waxa weeye way ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho ayaanu dee u xugwarimaynay istaanka aanu ka qabnay arrimaan socdana mowqafkeega labada xusbi ayuu baan u sheeginay alxamdulilah rabbi caalamiin intaas uu fadhiguba ahaa wax kaloo dheeraad ma jirin. waxaasoo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye waxaan kala hadalna baa weeye marka ka hor dhici maayo laakiin waa waxyaalaha aanu mowqifkan ka taagannahay guddidan u dhiibnay babliga u dhiibamayna hadda. laakiin guddoomiye madaxweynuhu ilaa hadda tallaabadiisa uu ku taagan yahay xubintii aad ku muransanaydeen ee diidanaydeen ayuu guddoomiye guddida doorashooyinka maanta ka dhigay, miyaan la odhan karay nin idinka hadalkiinu waa dhalanteed ilaa hadda? waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii guddidaasaan chance baanu bixinaynaa guddidaasi aanu siinay iyadaanu tasulina insha allahu tacaala inay guulka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keenta insha allahu tacaala. raxmada ilaah lagama qanco.